ugu fiican ayaa wuxuu yahay in aad qalbiga ku dhageysato. Boolisku markuu wax investigate gareynayo, marar badan muxuu eegaa qofka body language-kiisa, ama sida u fadhi dhaqdhaqaaqiisa, lugta miyuu ka gariirsiinayaa, luqadda jirka ayaa loo fiirsadaa. Xali saacad markay waqtiga u dhexeysa gurigaaga miyaa joogta hadii la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu ku jawaabo haa asaga oo madaxa ruxaya. In badan waxaa dhacda qofka weliba markuu xaalad nervous ah ku jira, xaalad uu malabag uu yahay, walwalsan yahay, inuu afkiisa iyo waxa dhajirkiisa ay kala duwan yihiin waxay soo gudbinayaan. موضوع communication كي listening كي دقيس كي ناس يسوعني إن شاء الله تعالى ده وشاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار السود وهذا مركلة أدي أنكو إراها ذكا ورن مركدا بأي صاحب ده أما صاحبك أما ولالك أما ولاشة أما نينك أما حاسك وكوي مادو أو كل هو أرين مهم أيام كان لي هاي نقول الله يا ربا سد أوفي عن أو كل عام كرتيد أما كل دقيس كرتيد أما دوركيس كل سعر كرتيد واحد الله أذيك أو هذا الكيسة يا إسك جاهلية أذيك إغنور قرية أما إسك دعم مريا erayadiisa afkiisa ka soo baxaya sidee bay macquul ku tahay taas ana ku sheegay waxa la yiri 700% communication ka ama wada xiriirka ama wada hadalkeena 700% kaliya ayaa wuxuu yahay erayo ama hadal intaas waxa yar bal ka fakar 700% kaliya subhanallah 93% kale waxa waaye body language posture hawaji hadalka jirka dhaqdhaqaaqayna suu yahay wajigaana suu yahay miyaan xanaaqsanahay miyaan faraxsanahay miyaan murugaysanahay yaa mowlwalsanahay ma naxsanahay jirkeena suu yahay qof si confidence ah u fadhiya ma waxaan isku soo boqsanahay waxyaabo badan ay ka kooban tahay wada hadalka iyo wada xiriirka meeshaan fiirinayna ka kooban tahay our eye contact qofkan ma eye contact buu kula sameynayaa too much eye contact ma misukasi jeeda ya waxyaabo badan ayaa kamid ah tusaale ahaan hadda saakadan markaan cunugayga xanaanad geeyay baabuur weyn ayaa meesha isku soo gooyay oo soo socday meeshan gooyin lahayn ayuu soo socday caadi ahaan inuu naga istaago ayuu ku khasbayeen waay meel parking aan kasoo baxay anagana lugaynaya qofka lugaynaya amaro ayaa maro baxaqa koowaad leh ninkii isha ayaa iska fiirinay markaasan dhinac yarsa u babcaday ya garabkaygan saa wax yar u babay cunugga gacanta bidixban ku haysta automatically gaarigaas wuxuu fahmay in aan gaariga gadaashiisa rabay inaan maro marka muusan istaagina asagoo tartiib dabcan u socda ayuu shaagiisii rabay oo sii dhaafay hadii aan waxba samayn lahayn ama halkaa iska taagnaan lahaa shaki baa gelin lahaa inuu taagnaa ku khasbanaan lahayd ee cabaar ilaa uu dee ku hubsanayo marka wada shaqeyn taas maxay ku dhaasi dhaqsalay taas maxaa fududeeyay waa body language-keygii iyo eye contact again waxyaabo badan ayaa ka communication ka kooban yahay 700% kaliya ayaa eraya ay tahay taas maxaa marka ka fahmi karnaa anaga hadaan bini aadanahay maxaan taas ka fahmi karnaa marka aan la xiriireyno ama la dhaqmeyno dadka nagu xeeran dadka nolosheena ku jira ilmaheena waalidkan walaalaheen shaqaalaheena colleagues keenii dadka la shaqeyno kulli waxaan ka fahmi karnaa qofka in aan fiirino beyond erayadiisa gadaasheeda maxaa waa waxa erayada gadaasheeda yaalo dareenkee ayaa yaalo ya qofka muxuu isku dayay inuu ku soo gudbiyo waxa dhici karta marka qaarkood dadka qaarkood in aysan awoodin in ay waxa ay dareemayaan eray ku soo gudbiyaan sidee marka dareemayaan sidee yihiin ya xirfadda ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka laga rabo inuu barto waxa waaye communication ka ama wada communication ka maadaama uu yahay marka waxa ugu muhiimsan xirfadda ugu muhiimsan qofka bini'aadamka laga rabo inuu barto waxa kale oo asagana muhiim u ah wada xiriirka ama wada hadalka waxa waaye dhageysiga san video-ga hore ku niri qalab tool loo adeegsado dhageysiga tool-ka ugu fiican ayaa wuxuu yahay in aad qalbiga ku dhageysato taas oo lagu magacaabi karo dhageysiga naxariista ku dheehan ama dhageysiga dareenka ku dheehan ama ingiriiska lagu yiraahdo empathic listening ama sida aniga ku magacaabo waxa waaye qalbigaaga marka dhaga u yeeshid waxa waaye qofka walaalka ah ama xaaskaaga aad la dhiilgareynaysid hadii aad isku daydid inaad erayadiisa kaliya aadan fiirinin dareenka ka dambeeya aad fiirisid wuxuu isku dayay inuu kuu soo gudbiyo inaad fiirisid inaad factiska kaliya aadan isdul taagin aadan dhihin 1+1=2 waxaan shalay buu ahaa ee daraad buu dhacay inaan lagu doodaynin ee qofkan wuxuu isku dayay inuu kuu soo gudbiyo inaad u dhagraaricisid marka la adeegsanayo qaab wada xiriir ka imanaya qalbiga waxaa suurtagalaysa isfahanku inuu bato
وحيرانيا مرن كيس كتاجني البطن مي والد كيسيس فهم كودي بطنيا لما نيس فهم كودي ايا بطنيا سيدو كالي ما دام حرير كاي وهالكا اما كوميونيكيشن كا بقول كيبا سجاشن اي سدح وي هي بادي لانجويج يا حافي عن انا سيدو كالي اندهن نبغى ويانا اندها انا وحافي عن ان اديكسن مركان هادلينو وحواي قف كان بوستر كيس اركيسا ملامحيسا اركيسا inu ku soo jeedo waxa sheegays inuu dhageysanayo inuu macno osmaaneed arkaysa marka waxa ku suurtagalaysa toonka hadalkaaga inaad badashid inaad iska deeso dib u dhigatid communication waa wax aad iyo aad iyo aad binaadanka muhiim ugu ah qofka hadduusan master gareynin qaabka loo communicate gareeyana waxyaabo badan ayaa nolosha dhaafaya oo ay ka kowd tahay xiriirka dadka ugu sokeeya oo ay sidoo kale ka mid tahay wada xiriirka binaadanka wada xiriirka caadiga ah binaadanka wada dhaqanka caadiga ah waxa waaye in aan qofka hadalkiisa kaliya aan nafiirin ee aan fiirino hadalka waxa ka dambeeya marka saas ogeed in aan qalbiga ku dhageysano in aan maskax furan open mindedness ku dhageysano oo aan iska ilaalino in aan qofkan xukmino ee in aan indhaha ku dhageysano sidoo kale oo aan eegno the full picture ya sawirka oo kaamil oo complete ah in aan fiirino in aan isku dayno waa xirfad aad iyo aad u baahan in la barto oo lagu tababarto maadaama bii'adii bulshada ay soo kornay caadiga ah bina aadam oo dhan ay tahay in uu istifaaco qofku inuu booskiisii banaystay waxa soo dhan fitradu ilaahay ku abuurey bii'ada ayaa bedeshay marka inuu qofku reprogramming isku sameeyo uu barto waxa unfortunate ah inaan lagu baranin iskuulka sida qoraytaanka iyo wax akhriska loo barto oo kale oo sida hadalka loo barto oo kale yaa marka la yaryahay lagu dadaalo hadda waxa fiicnaan lahayd sidoo kale in lagu dadaalo in la dhageysan karo body language in la barto ama ba la isticmaalo waxa laga yaabaa in badan inaan fahansanahay oo ognahay hadalka ama luqadda jirka laakin aanan isticmaalin video maanta intaas ku soo gabgabeynaa insha Allah ta'ala ii aad video ka faa'iideen waxaan rajaynayaa in aad ama comment ii dhaaftaan ma like tiraahdaan hadii aad programyada noocan oo kale ah jeceshahayna channelka ku soo biir hadii aad jeceshahay mowduucyada noocan oo kale ah oo ku saabsan wada xiriirka wada dhaqanka bini'aadamka iyo had iyo goorale horumarinta naftaada iimaankaaga channelka ku soo biir walaashaa ishaaq oo kale oo nooli kulantay wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.